qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay tahay markii ugu horeyso oo janalku uu kusoo gaaro sabskrib saar daawad ee nagu soo biira halkan xoogaa dhammeystiran ayaan kuugu haynaa hagaaga somalilan ayaa isu diyaarinaysa howlgalka xoogan ee magaalada laascaanood howlgalkan oo noqonaya midkii ugu dambeeyay ee burburintii dhamaystirka howlgalka huwanta laascaanood huwanta laascaanood ayaa isku dayeysa inay iska caabiyaan ciidamada qaranka balse ma awoodaan iska caabin ay kala hortagaan ciidamada qaranka howlgalka culus ee hadda ku feejigan awgiis ciidankii saraakiishooda sarsare ayaa isu diyaarinaya howlgalka xoogankii hore waxaanaay u muuqateen diyaargarowga ciidanka qaranku yahay mid culus iyadoo ciidamada qaranku ay burburinayaan saldhigyada kala duwan ee argixisada gaadiid dagaal iyo taangiyaasha somalilan ayaa lagu jeediyey agalaas canood waxaana laga soo saaray saldhiga oog saraakiil kala duwan oo kuwa qaranka ayaa inoo xaqiijiyey in xilligana loo diyaargarooway howlgal culus howlgalkan madaxweynuhu amray madaxweyne biixi ayaa amray in marka hore uu ugu baaqayo xubnaha huwanta isdhiiwid haddii ay diidaan isdhiiwiddaasna loo diyaargaroowo qaadista howlgalka culus somalilan ayaa dhowaan sadex taangiya oo casriga ka heshay dowlada etoobia kuwaasu somalilan ay kasoo gudbisay dekada berbera ugu dambeyna loo gudbiyey aaga laascanood taangiyadan uu hadda gaaray saldhiga og ayaa la amray in ciidamada qaranku ay ku jeediyaan aaga lascanoodigao oo banaanka laascanood ah waa istaraatiijiyadda iyo halka ugu culus ay ciidamada qaranku ka qaadayaan howlgalka culus saa daraadeed ciidanka qaranku waxay sheegeen in halkaas uu ku fooraro taangiyadii ugu xooganaana laga soo bixiyey taangiyada ku jiray saldhiga oo ah goob ciidamada ay deegaameysteen ayaa hadda la diyaariyey iyadoo loo diyaariyey qaadiista howlgalka culus ee laascanood lagaana yaaboy in gudaha ay ugu daataan magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool xaqiiqdii waxaa muuqaneysa diyaar-garowga ciidanka ciidamada qaranka ayaa doonaya inay xilligan u diyaargaroobaan howlgalkan culus saraakiisha kala duwan ee qaranku waxay ha xaqiijiyeen inay jirto iska caawin argixisyada ay dooneyso balse huwan taas ma awoodaan inay hadda iska caabiyaan hubka culus ay somalilan soo bandhigayso saraakiisha qaranka waxay hadalkooda intaas kusii dareen in hadda la diyaariyey ciidanka gaarka ee special forceska somalilan kuwaasoo taangiyadani ka caawin doona howlgalka intaas waxaa sii dheer in saraakiil qaranka ka tirsan gaar ahaan wasiirada qaarkood sida wasiirka gaashaandhiga kana arrimaha gudaha taliyaha ciidamada qalabka sida i saraakiil kala duwan ay dhowaan tegi doonaan furinta ood ka hor intaanay ciidamada u dhaqaaqin howlgalka dhammaan saraakiishaas waxay isu diyaarinayaan howlgalka culus damcooduna wuxuu yahay inay u daataan magaalada laascaanood sida ay saraakiisha kala duwanayinoo xaqiijiyeen daadashada laascaanood way ka duunaan kartaa sidii hore qorshuhuna wuxuu yahay inay qaadaan howlgal lacin ah howlgalka ciidamada qaranku ay qaadayaan inkastoo saraakiil kala duwan ee xogo dhammaystiran ka bixinin howlgalka laascaanood haddana saraakiishu waxay xaqiijiyeen in diyaargarowga ciidankuu yahay mid aada u sareeya taangiyada lagu jeediya aaga laascaanood ayaa keentay walwal xoogan uu cabdulqaadir firdhiya ka qaaday magaalada cabdulqaadir firdhiyo oo muqdisho ku sugan ayaa ku dhiiran la tagista laascaanood iyo dib uglaabashada halkaas waxaana xogtay sheegaysaa in firdhiyo uu ka cabsanayo in ciidamada qaranku ay durbo ugu daataan magaalada oo halkaas lagu soo qabto firdiya ayaa muqdisho ku maqan hal bil wax ka badan isagoo tegay meelo kale balse muqdisho kusoo laabtay waxaase uu awoodi leeyahay indiyaarad inta uu soo qaato lasxaanood uu ka dego firdhiyo ayaa ka welwalsan hubka culusay somalilan furmaad dagaalka geysay waxaana firdhiyo marar badan codsaday in hubay siyaan kooxda fashilantay xasan balse kooxdaas <muchas> way u diiday in xilligan howlgalkaas la taageero maadaama huwantaas ay cadaadis xoogani ku saartay beesha caalamkii dowlada etoobiya inaan la taageeri karin xasan oo ka cabsanaya dhinacyadaas ayaa hadda sheegay inaanu taageeri doonin xubnahaas taas bedelkeed uu dantiisa gaarka ka wato somalilan hadaba firdhiya oo walwal xoogan qaba ayaa ka cabsaday in taangiyada somalilan hubkooda culus ay haleelaan diyaarada kaga soo degayo lascaanood isagoo ka holgalsan in hadii degdeg u kaga dego lcscaanood ciidamadu qaranku durboa howlgalku ay qaadaan ugu dambeyn magaalada loogu daato ciidamadii tilada badnaa ee markii hore lascaanood difaaciy haddama joogaan oo magaalada amnigeeda waxaa gacanta ku hayaa ciidamo tiro yar kuwaasoo argixisada huwantaa ka tirsan huwanta ciidankooda qaar waa isdhiibeen qaar waxay dib u dhaaceen garowe oo waxay u laabteen puntland halka kuwo kalena ay buqubkii iska dhigeen oo eegoo shacab ah dhuumaaleysi kaga baxeen laascaanood huwanta ayaa dadka shacabka ku qasbaysaa inaanay magaalada ka bixi karin xaqiiqdii waxay huwanta nagu qhasbaysaa inaan magaalada laga bixi karin sababtuna waxay tahay inay gabaad naga dhiganayaan somalilan ayaa kal hore howlgalka qaadi lahayd balse sababta ay u cabsanayso waa in dad shacab oo fara kutrisa ay ku jiraan magaalada dadkaasoo haddii duqayntae huleesho ee qalad ay tahay somalilan a duqeysana ka shalayn doonto madaxda qaranka ayaa ugu baaqay xubnaha shacabka inay isaga baxaan magaalada halka kuwa huwantan ee gu baaqtay inay isu dhiibaan saldhigyada udhow kahor intaaanan la qaadin howlgalka culus saraakiisha ciidanka qaranka ayaa sheegay in marka howlgalku isqabsado kadib aan la ogalaan doonin dad sd dad carara balse hadaay haystaan ganis oo inay isu dhiibaan saldhigyad udhow halkaas so si diran loogu soo dhaweyn doono balan loogu qaaday waxdhibaatoa loo gaarsiin doonin somalilan qorshedu wuxuu yahay in magaaladalaascaanood ay u daadato iyadoo diyaargarowga ciidanku u noqonayo mid sare saraakiil kala duwan ayaa inoo xaqiijiyay in diyaargarowgaas uu keenayo in marba marka kadambeysa howlgalo culus loo qaado nood ugu dambeyna laga guuleysto argixisadaasjid iyojahaaiidka madaxweynaha somalilan ayaa doonaya in shacabka lascaanood ay ka qeyb galaan doorashooyinka qaranka oo bisha nofember dhici doonaa khor bisha nofember ayuu qorshuhu yahay in magaalada lascaanood lagu xureeyo argixisada xaqiiqdii howlgalkan waa kii ugu dambeeyey waxaan ka cabsanaynaa in anagu uuna saameeyo sidaas waxaa yihi qof shacab oo dadka reerbaadiyaha aaga og ku sugan ah waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay halkaas <muchos> kaga gudbeen gaadiidkii ugu cuslaa ayagoo gudaha u sii galaya dhanka laamiga aada laascaanood halkaas waxaa marayay gaadiid culculus kaarayaal ayaa qeybka ah howlgalkani wuu culus yahay annagoo bannaanka laascaanood degan ayaaba cabsanayna ayuu yihi qofkan shacabka ah shacab badan ayaa kasoo barakacay gudaha laasxaanood huwanta way kala farxanaysaa cabsi xooggan ayay qabaan qaarkood waxay usii siqanayaan buuraha dhanka goojcde halkaasoo ay adag tahay in lagu duqeeyo sababtana ay tahay in buuraha ay dhex galayaan faisal fallolog ayaa aagaas budo dheer ku jira oo ku dhaawacan isagoo halkaas hubantan kaga baxay halka somalilan aanu aadi karin iskaba dhaaf inuu u tallaabo dhanka garoowe buurahaas ayaa laga yaabaa in hubanta badankood ay ku dhuwmaaleystaan marka howlgalkalhan culus u bilaado balse somalilan ayaa dooneysa in diyaarado dagaal ay aagaas u adeegsato si loo burburiyo argiisyada awd aragtidaqeybtoose ingureeb nabadyo